mid kamida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay la duusiyay xaqi ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka ee maamulka loo sameeyay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Sayna Maxamed Aadan ayaa ka warramaysa. Kulankan ay ka soo qayb galeen odayaasha waxgaradka haweenka dhalinyarada ayaa ahaa mid looga soo horjeeday in ay ka waayeen xaqi ay ku lahaayeen samiqaybsiga xildhibaanada loo dhisay maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. iyadoona beesha kulanka qabsatay ay ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay X xildhibaan Cabdullaahi Axmed Garuun. Beeshu waxay cabasho ka qabtaa ama ay dareensan tahay in ay jiraan dad mar walbaba u taagan cadaalad darro, sid bursi, xadgudub, awood sheegasho, aniga qalinka haya, aniga codka aniga leh yani ma taqaana wax qorista ama wax saxiixida war qofka la yiri soo qor ama adiga yani dhaqanka ugu sareeya adiga iimaan ah ama adiga ugaasa waxa way waa inuu cadaalada sameeya waa inuu fiiriyaa dhinaciisa kale anaga hadda waxaan nahay harti Abgaal baan la yiraa beesha harti Abgaal guud ahaan waxaan hal dhashay walaalaheen wax buuran Abgaal ninka qalinka u ahaa ugaaska aad baan ugu mahadcelinaynaa cadaaladiiba uu qaybiyay siday u dhasheen oo saddexda hadba uu qaybiyay laakiin dhinacaan kale hoggaanka dhaqanka ee qofkii ahaa waxaa laga la'yahay marnaba inuu dhalashadii sidii lay wuxuu waa dhaxal markii kor cid walba qaybkeedii kasoo qaadatay harti Abgaal markay timid harti Abgaal saddex buu u dhashay dhinaca kale waxaa si wada jir ah kulanka hadalada kala duwan kaga jeediyay Nabadoon Xasan Cali Sow iyo Cajaba Cali waxaan u baahanahay dalka in nabadu ka dhacdo waxaan u baahanahay dalka xaq in muxaawada lagu maamulo waxaan u baahanahay wax ummada Soomaaliyeed anfacaayo dhan ayaan anaguna dhinacayna ka doonaynaa marka doonimayno ummada Soomaaliyeed in la ka fangaro oo haddana dadka shaqada nagala dhaxayso ama qaybtu nagala dhaxayso ay naga fangaraan ma doonayno marka warka nuxurkiisuna wuxuu ku qoran yahay saxaafadda ayuu ku qoran yahay hanagala garbaxa waxaan doodayda koobaad u jeedahayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka annaga haddaan nahay ciise rati kursigayna walaalayna suul ratiyaan ugu la dhaganaa ka fuqaana ha ku dhagaana ha ka fuqaano waana maqlaana ka fuqaano ha kanaga fuqaano hadday allah allah yihiin waxaada jirimayno gobolka Shabeellaha Dhexe u dhalannay kuraastay lahaanshaha shan u qaatay anigana waa nahaqiraan wax dhacaya ma ahanin suul rati naga hera idama dul saarin waana taqaanin ciise ratiyaannahay ugu dambeyntii beesha kulanka qabsatay ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob waxaana warbaahinta u akhriyay Axmed Sheekh Maxamuud beesha ciise harti Abgaal waxay ka soo horjeedaa sad bursiga joogtada ah ee beesha suul harti ee uu horkacayo si hayaha imaamka Imaam Maxamed Yuusuf beeshu waxay cadeynaysaa walla marka labaad beeshu waxay cadeynaysaa in aysan aqbali doonin sida loo qaybsaday xubnaha xildhibaanada ay qaybsadeen harti Abgaal ugu soo aaday maamulka goboleedka Hirshabeelle kaasoo ay ku saleysan sida la isula dhashay Zeena Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho